السلام عليكم داو ضيال وحنا كسوغنا مقالات عير قابو هالكن او مانتا دوهر كي روب داي وما ارتي دنب كود عاي ايان تاقن هاي وحخسارينا فيدا مقارسين الا هادا انتا نكور حينو ان قرر ويد ايا هالكن انوغاني ان دنب كود عاي تطبطن او ما ارتي ايريدن كدوانا ان وحاوي يوس naxdintii ay ka naxeen way garaway meelaha uu maartay darabku ku sugan yahay waxa aad aragtaan in bohol weyn uu ka jeexay halkan waa duuleedka een wqooyi ee magaalada ceyr gaabo waxaan u jeedaa dhanka wqooyi bay ka xigtaa een sidaad aragtaan een sidaad aragtaan een halkan buu ka bilowday een darabku halkaas uu ka soo bilowday een meelaha qaar kood way sii hulan tahay oo biya maraya halkaas uu ka soo bilowday sidaad aragtaan halka markuu ka bilowday halkana dilaac baa sii jira marka gariirka dhulka laakiin halkan buu ka bilowday sidaad aragtaan halkaas ayuu markaa maray een waxa uu markaa ka dusay waxa cajiibka ah ee mucjisada Ilaahay ah een halka markuu sidaa u soo jeexay oo uu godka weyn ka soo dilaaciyay halkan wada ahaan jirtay een haddii dadka qaar xusuustaan halka wada marta marka bartan ayuu sida idin muuqata godkan weyn buu ka dilaaciyay bartan waa bohol wey biya hoos fadhiya oo soconaya een halkaas buu markaa maray mucjisada waxa ka inaanu ma aratay derbigi toos ku dhixin oo dhulka hoostiisa u soconayay darabkaasi oo waxa ka een halka dhow dhagax uu ka soo riday halkaasuu ka dusay halkaa dhagaxaantu ay ma aragtayay halkaasuu ka dusay dabadeedna waxa uu sii dusay dhinaca kale ayuu saa uga baxaysay bartaasuu iyana sii maray halkaasuu maray dilaacu sidoo kale dhinacna waa uu jiraa halkaa fartayda ku beegan halkaasuu markaa ku afgo'ay dhinaca kale intaasi waa god weyn ee dadkii markaa maqlayay ayaanu ka wareysan doonaa een dhowr qof ayaa ka mid ahaa dadka een ka soo yirdig haya halkan ay miyey dhowr qof ayaa daawadayaal ka mid ahaa dadka een maanta duhurkii eeriyadan ka dhowaa ninkan ayaa isagu ku sugnaa halkan oo dhismi ka socdo oo aan wax badan meesha u jirin een marka waa kan hadda meeshaan taaganahay ka warantaa sidii wax u dhaceen haddaad dadka u sheegto waxaan joogay ma halka dadka walaan loo dhisayo ayaan joogay kabacdina qacdii waan naxay waan booday nin agteeda jooga baan sidmi ku dhacay weelaj meesha la ilaalinayay kabacdii ninkii oo nabad qabaan u tagay kabacdina waan yaabay sidii baan in badan oo waan naxsanaa dadkii wax waa wadoodiyey cid wax laalay cid wax gaadheenna waan markaan maqli waayay ayaan suuqa qabtay kabacdina waxaa lay sheegay inuu meel dhow oo bannaana oo beerta seeska weyne ilma geela arab uu ku dhex dhacay biyuhuna xagga hoose ka duseen kala jeexuna uu badan yahay haddeerna ula joogaan wariyaashii iyo saru ka mid yahay la joogaan meeshii ayaanu joognaa biyuhuna dhushikaasi ka soo boodayaa dhulkuna waa meeshuna waa wada daldilaacsan tahay dhulkoona gariir buu ku sameeyey dhirtii macaqaar baa ciiro haddeer meel xog iyo meelahan waa googo-an yihiin biyuhuna dhushikay ka soo boodayaan meeshaasuna waa meel amaarig weyn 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 weeye marka sida waddadu waddo weynoo waa jirtay xagga buurta iyo meer qabata iyo baabuurtu maraan dadku ku adeegan jireen tiina way kala go'an tahay taasuna iyana waxtarkeeda iyo waxyeeladeeda yaan dadku binaadanku waxba ma qabaan iyay keena laakiin waxa weeye dadkii meelahan ka adeegan jira ayaa waddada ka kala go'an tahay bal waxaad ka warantaa markii arrintani ay dhacaysay sidee baad u dareentay adigu roobadana uu daayay sidaad u dareentay waxaan u dareemay dee waan naxay waxaa ma isiri aduguba kugu dhacay waan booday meel yar oo yar roobku dusha iga hayana waan joogay kabacda nin meesha la joogay isna baan eego aan war baan soo eego inaan markaan waxba aanu arkay waxba aanu qabin meesheeda baan ku noqday danabkaasuna wuu badnaa aad buu maanta ugu badnaa meesha laakiin kaa halkaa maanta waxyeelaysaanu joogno ayaan aad uga sii naxay oo meeshii aan ku jiray ba aan ka booday bal weligaa intaad arkaysay darab cayn karo kale dhulka u jeexa waxaynu naqiinay in darabku intuu soo maaratay dhulka ka duso bal darab sidan oo kale dhulka u jeexa maxaa weli ma aragtay wallaahi intii aan joogay ninkaa weyn baana intii aan joogay meelo badan waan arkay oo dhir la yiri waa darab baa ku dhacay oo geedmada oo birda oo kale iyo darag oo kale oo
gubtay oo la yiri dalab ku dhacay markaa isaguna halkii markaa ku dhacay lugu ka sii galay laakiin aaga ku dhow yahay aanu xana yeelin geedkiina aanu waxba yeelin ayaan arki jiray laakiin wax yelam noocan oo kale dawaa mucjisoonka yani aan wax lagu qaadan kara weeye ma garanaysa waa boosha dheer tiixan ilaa mitir bay hoos u qodan tahay hoosaan ilaa 5 mitir ilaa adu ilaa 100 mitirna way yani balaarkeed weeye dheerkeed weeye waxaynu ognahay halkan in badan ingiriiski uu ku sheegay in webi ka dilaacayo ee maanta roob badan baa daay bal ka waran ma lay soo kara webigii baa dilaacay oo arintan horseed ay u tahay maadaama godkan weyn uu hal maalin uu dilaacay ma maqashay horta arinta taariikhda hore ha anigu waxa ma garanayaa Soomaaliya baan halkan aan maray iyadoo kala jeexan oo habeenkii dadka qofka yani waayeelka oo kale waa la dhaafin jiray iyadoo markaa meesha lagu calaamadin jiray meel biyo ka dhow yihiin oo ay bool kala jeexan ay tahay oo kale taanu hadrin daadkii taasuna hadrin ma muuqato daadkii hore meeshii kale maanta waa meeshan waa gooday ta wax ka qabashadeedana u baahan tahay oo de meeshii la soo awdo oo yani meel de yani si ay rajaynayna inay aad u fahmi karaan marka laga yimaado qadarta Ilaahay ee halkan ka dhacday oo ah hadii marka waxa halkan ku dhacay uu yahay danab marar badan waxaan anigu soo taagnaa danabka oo hal meel ku dhaca haduu xataa xayawaan la kulmo aan meeshaasi dhaafin inta badan qalfoof baa ka dhigay balse halkan waxay kaga duwan tahay waxa weeye waa boqol weyn buu ka dhigay haddaan idinku celiyo muuqaalka waa boqol weyn oo markaasi inta inoo muuqato kulle intaynu ka aragno wax sii hooseeya garanmayno halkaasuu danabku ka baxay wartaasuu maray marka xaggan uu ka bilowday halkuu ka bilowday aad bay uga weynaa markaad eegto balse waxa weyn marka marba marka ka dambaysa haddana dhexda ayuu maaragtay ka yaraaday marka waxa u muuqata inuu dhulka hoose galay marar badan taariikhda waxaa lagu sheegay in eriyadan taaganahay ay webigu uu ka dilaacayo laakiin ma qiyaasi karno inagu taariikhdaas macnaha run ahaanshaha sahankaasi bartaasoo wadada ayaa kala go-an sidaad aragtaan صاحب معاك كودعي صاحب انترنت كايو باي صاحب كيغن استعمال كيغن كوفري واو اسمك كيسو في عين صاحبي ما تكيش سما ما شاء الله صاحب معاك كوش بطي واحد كوش بتحيل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتا شن بعد كوش بنكرتا شن يتون بعد كوش بنكرتا لبعد بعد كوش بنكرتا ميل كستة توكتو تلسم انترنت كيذوا بي يشوى ميل والبا انترنت كسوى وكوش شغيني ما شاء الله انت انه هلكم فردنو صح يعني شاها عبي نوذ ليس تمالك والله ما صدت هو رعا ندي مكابر هادي ما صدت صح واحد ينتكو داو